adeerow ina wadankan u fikirayna waxa intu seeso meeshan hadda labadi sano hadda la soo dhaafay waxa wadanka waxa ka dhacay adduunweynaha waxa ka dhacay wax la yiraahdo corona soo saasma corona marka dhacay shayga ugu muhiimsan oo nafta lagu badbaadiyay waxay noqotay oxygen oxygen waad maqashina ma leena soo ma aniga meeshan waxaan ugu tagay mashiin warshad ah oo oxygen hagaajinay warkaas min soo gaaray yaa istaalkan oxygenkiisa ayuu hagaajisanayay markaan aniga aan ka tagay bahal mashiin ah oxygenka waxa weeyaan mashiin waxaa jirta hawadan baa la dhigaa hawadin bay maaratay ageli dhinac kale waxbay ku samayni waxaa laga baxsanaa iyadoo hawadi kale laga bixi hawadu waa dhowr nooc waay oxygen waxaan anagu u baahannahay oon qaadana waa oxygenkaas wixii bannaan ku soo bixinana waa wax la yihahda carbon dioxide middaa maaragtay oo oxygenkaad qaadani waxaa kaa bixi carbon dioxide qaybta ugu badanna waxa waaye wax la yihahda nitrogen oo geedaha maaragtay ay qaataan marka mashiintan waxay samayni hawadaana wada geli intii kale ay ka bixini oxygenka ilaahay bixi ay maaragtay ay sii dayni oxygenka waxaa la gelinaa bal cylinder eh waxa istaalka lagu isticmaalay sida taas waay iyadoo shaqayni ayaan ka tagnay maalintii corona as bilaabanayay waxaa noola sheegay in ay u baahneed in lagu hagaajiyo wax yar lacag yar hal milyan iyo laba milyan mogi wax noocaas ah oo repair ayay u baahneed markii dambena waxaa dilay xugmay governorga in lagu imbiijgareeyey shan iyo tobankii qodob oo la geeyey qodobkii la qaatay oo lagu bixiyay waxaad noqday kii oo oxygenkaas iyo istaalkaas aan shaqaynayn iyo ambulance aan shaqaynayn intaas lagu bixiyay waxaan ka tagay lix iyo toban ambulance oo raadiye aad ku xiran yahay ayagana isla hadli karaan controlkiina la hadli karaan controlka waa meesha la yihahdo mch inaad aragteen kala mogi controlkaasna labaatan iyo afar saac ayaa la joogay oo laga shaqaynaya habeen iyo dharaar oxygen magaciis ambulanceka iyadoo korondii la qof ku dejisay oo dhahda soo socota ayaa la amraay oo lahay wareeg wajeer ha soo gelin bax aad magaceed adajole qof ka soo qaad aada meesha la yihahdo magaciis kutulo qof ka soo qaad saas ay isu dhex wareeganayaan oxygen magaciis ambulanceyaasha marka walaalayaal ninka governorga noqona waxyaabaha lagu uqdudaynayo iyo waxa loo soo doortaba kale waxa lagu uqdudaynayo waxa loo soo doortay nin baa qandaraas queen adeerkiis oo chief of staff u taga anaga waa ogayn hadda waa dowlad qurqod ma aheyn waxaan yaryar maaragtay maba nin la siinaba hadda maaragtay ma ogeyn nin baa tagaa ee waxaad samaynaa ku chief of staff ka qaadanaa qandaraas yar annagana waxaan lahayn qofka hadday shaqada qab lacagtiis ha la siiyey lacagta waa la siinaa waa tagaa ee waxaad jeexanaa laba qol aad jeexanaa kii dariskiisa oo dadku qaada ma hebel kuriyihiisa qeymo lahay oo keygan qeymo aan lahayn adi meel lagu sii moogid laakiin middo waa ogta in shaqo la qabanaa oo qandaraas la bixinaa qandaraastina la fiirinaa in la qabtay haddii la qabtayna lacagtii la bixinaa soo saas ma madaxweynaha kenya maanta ma ogaan karaa wax maarata qandaraasas cunugoo soo qaato meelahan keera iyo kura ay ka soo qaadato wadan lagu shuba may way gabanaagana waa sidoo kale laakiin governorga waxaad governor u yahay qof aan qandaraas haweysanaynin qof aan hen qof aan qandaraas haweysanaynin ayaad governorga governor u yahay maama laba waxaraad duurka ku fiijini oo meel ay ka waraabsata raadini ayuu governor u yahay
جبر دلما إيه أو فوشة صديقة بتي واحد كسوان تان لوجين أيات جبنا وياه أو أمبلاس كاس أباهم مرك هاد ناس كوك دين كيري واحد جبنا وياه عروق مسكين إيه أون فيز أنا سكب بحين كرين أو فيز كاس هاد هيلنا سكول كده هادو وتجه مرك علم الله إذن كو أنت أو أنا بري أمبان هينا وان إمبري هينا ولا ليالو نحن من سرنا إنك ما أنت ويا روحك يرنيو هذا جبنا محور هذيني جبنا محور هذيني هرد جبنا شابت ورهذيني شيء أقولينيو بعدي روح بان قبر رواك نيل روا أنت كن ما أنت سام زوحك الأجر أنا وح قبض محور هذيني سما ها نو هذا ما أسكت درسنا أقولي الله غفكم ما ماشي جبنا نقولنا هذا وح قبشة أور ما رفت أترهذيني أنا جا ماشي كسو جوري شل كوتينا زلت أجنين باش سعلي أنا لأن نوما نقولينه هذا ما نسكت درسنا سيدا نسكت سران ولا ليال وكبحة إن شاء الله تعالى خير الله ينسي ولا ليالو أنت بلن أن إن قادنا أنت لولكان أنو قادنا وانفولينا بإذن الله الكريم وحبذن أيام فان نشالي فان سنين لا تلياش علماء كدرينا بإذن الله الكريم كو هوين وليك دقينا بإذن الله سأسمع إن شاء الله إيه وحنا لغبتا إذن كان كسو ورجينا مدان انتان مرينان مدان واكسونا هي واقع دعسنته dadaalkum bal ismarna moogiye kursiga ninkii hela waa qoran soo saasma ilaa gis waxa qorin soo saasma laakiin intan aan akhriyin dadaalka ka midtaa soo saasma bari barsan qabna wax badan sheegi doona dadaalka ka midtaa wax badan nagala sheegi doona dadaalka ka midtaa laakiin waxaan ugu duunahay xoolaha iicdoodu waxa weeyaan kali ugu muhiimsan aqliga ilay aan nasiyay oo wixii saxsan aan ognahay وحي ساسن وحي غلط أنا نوقن سوسمة أنت عن حساب تكمل ذن وين تا مركا أنا جو أنت استعمالينه ولا ودنا كانوا تورنا برشيد أنا بتبادلنا هبرتاز غندرات أنا